السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابي سوري وهذا أولا شيء شبس محميرو إذا لكو سوري وهذا جنة الكينين والعاشقين بيوري أم كوكين أدونكم يولو بأكت على ديسك جوكتان محا إذن الله إيه فرح سنة هذا عافي مان إلهي إنسي دمانتين أدي أدو ما سنتين أصحابي سيدو وعنا مر بي لسعطان إيسو دير جلسان كومتيدي نقرح ببضان لا يقصو دريسان كنتي كمدال إن أيدين دو أدي أدو ما سنتين وحا إذن الله جزاكم الله خير ماشي نكسي هايا أصحاب تعصبي ما لول بيقصو درسانيس وحا إذن الله قاعد مفرن كسو دواد أصحاب تهوري إلي جوكتين أدي أدو ما سنتين أنت صوصعت san wasuud raweynayna somaha aad iyo aad u mahadsantiin asxaabay sida maalmahan soo wadnay waxyaabaha wajiga la marinayay ina juraalka aan soo gudbinay somaha dad badan waxay ugu dhahayeen maxaa dhacay qisooyinkii aaway commentiga lagu soo waydiyay qisooyinkii aaway ani soo dhahay qisooyin badan way jireen laakiin maadaama journalka laba baarti la kala yahay hal meel in loo bato horta waa laga fiican yahay somaha dadkan waxay rabaan inay wixii ayaga jecel yihiin ay daawadaan ku kala tan waxay rabaan waxay jecel yihiin inay la socdaan ama ay ku tixnaadaan maadaama ay dad badan isoo weydiiyeen xitaa dad qaar qisooyin isoo dhiiba waxay ugu dhahayeen miskadaysay inaad qisooyinka channelkaaga kasoo gudbiso kama aanan daynin waan soo gudbinayaa mar walba waxaan diyaar u ahay wixii aad ila soo sheer garaysaan sida aad iigu soo dhiibtaan inaan asxaabtiida ula soo wadaago laakiin waxaa jirtay inaan maalmahan hakad geliyay qisooyinkii si aan usoo gudbiyo maadaama abaayooyin badan iga soo codsadeen waxyaabaha naturaalka ay wajiga la marinayo sidaas darteed ay hakad u galeen maantana waa noo bilaabayaa marka daawasho wacan dhegeysi wacan insha allah dhammaantiin waxaa jirtay gabar abaayo oo qiso ila soo wadaagtay qisadeeda waa ila tani waxaan idinka codsanayaa sida aad mar walba samaysaanba qof walba inuu la soo taliyo abaayo qisadeeda markii aad dhegaysataan qof walban uu fikirkiisa kasoo dhiibto usoo duceeya mar walba sida aad samaysaan waa la soo dhiirigeliyaa qofka maasha allah tabaarakallah waa usoo duceysaan waa soo dhiirigelisaan niyadaad usoo dhistaan sida aad idinkaga baranayo soomaha aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta meeshiina ka sii haaya maanta waxaan rabaa qisadan ila taliyay abaaye ee ila soo wadaagtay ina anna idinla wadaago insha allah qisadan waa qiso yaroo cajiiba runtii aniga madaxiga way qaadan weysa ma fahanteen laakiin waxba yaan idinkaga hor dhicin hadirtaan baa idin soo gudbinaya insha allah dhegeysi wacan abaayo qisadeeda waxay ku bilowday waxay tiri abaayo aad iyo aad u mahadsantiin adiga tiim nuur caashiqiin adiga iyo faniskaaga aad iyo aad u mahadsantaa abaayo adigana sida aad noola soo wadaagtay qisadaada waxay tiri waxaan rabaayay tiri inaad qiso yar oo cajiiba oo ana igu dhacday inaan idinla sheergareeyo si aad talo iisoo siisaan waxaana diyaar u ahay tiri talada ugu badan oo dadka ay soo bixiyaan inaan qaadan doono insha allah waxaan rajaynayaa talo aad ku qancday inay noqon doonto abaayo adigana abaayo waxay tiri waxaan deganahay magaalada muqdisho waxaan ku noolahay magaalada muqdisho waxaan ku dhashay magaalada muqdisho waxaan wax ku bartay magaalada muqdisho intaas looma dhaafaayo sida ay mar walba balanteen u tahay waxay tiri waxaa jirtay intii aan dugsi dhexe dugsi sare aan soo dhiganayay gabar waxaa jirtay tiri aan saaxiibo aad iyo aad isugu dhow aan ahayn maasha allah tabaarakallah walaalahay ila dhashay oo kaleti ii ahaday tiri sidii aan isku ahayn maasha allah waa isla soo kornay waxay tiri waxbarashada waa isla soo dhameynay heer waxaan gaarnay tiri aan isla shaqeyno isku meelaan shaqada ka bilaawnay waxay tiri maasha allah tabaarakallah waxaan ahayn far iyo faraanti aanan kala haraynin waxaa dhacday tiri abaayo waxay tiri wiila xiriir la sameynaysay yani shukaansanaysay oo dibadahaas ku maqan aana joogin qurba jooga waxay tiri wiilkii markii dambe arrintoodii way soo gabagabowday inay isguursadaan ay ku heshiiyeen waxay tiri waxaasoo dhan aniga waa la socday waanu ku faraxsanaaya tiri waanu ku gubaabinaya waxaan dhahaya tiri wiilku wiil fiican hadduu yahay abaayo iska guurso anyway waxay tiri markii ay sheekadii soo dhammaatay waxay tiri qofka ugu horeeya ee wax walba la qabanaya ee wax walba ay u sheeganaysa waxaan ahaaya tiri aniga waxaan qaban qaabinay tiri arooskii waxaan u diyaarinay tiri guri qurux badan waxay soo dooratay tiri alaab qurux badan waxay tiri wixii oo dhan aan la sameynaya wixii oo dhan markii aan la sameyay waxay tiri wiilka telefoon iga bartay ani asaga waxay tiri cod ahaana isku naqaanaa ismaanan arkin laakiin waxay tiri wuxuu og yahay inaan ahay gabadhan garabkeeda oo mar walba waxay u baahan tahay iyo meel kastay aadaysa inaan ahaa qofka keliya ee la socdo ee wax walba la og maasha allah tabaarakallah waxay tiri sidii saan u aheen sheekada way soo gabagabowday wiilkii wuu yimid waxay tiri arooskii baa dhacay maasha allah aroos qurux badanaa loo dhigay tiri gabadhii way aqal gashay waxay tiri anaa todobadii ka saaray waxay tiri maasha allah tabaarakallah wiilkii wejika weji isku aragnay tiri ani asaga si fiican isku sii baranay waxay tiri maasha allah tabaarakallah famil qurux badan ahaayeen tiri aniga waxay tiri kama aanan dhexbixi jirin waxay tiri mar walba u tiri jiri sida aan mar hore saaxiibta isku aheenay dhahday waxaa dhacday tiri ani waxay tiri bini aadana ahay waxaan ka helay tiri wiilkii aan ka helay tiri dabeecad ahaantiisa waxay tiri siduu gabadh ula dhaqmaayo naxariista waxay tiri jaceylka uu gabadh uu qabo waxay tiri aniga waxay tiri waa isceli waxaan dhahday maya bismillah ceeb waaye saaxiibtaa walaashaa marna ah ninkeeda inaad ka heshid
يعني شيطان يسوحبوك وقرقرحنين وحي تري وا اسك دبالي شيكدا وحي تري وا اسك دبالي وا اسك دبالي وحي تري ويلك وحو جوغا يتري ان لح بلود وحي تري وا اسك دبالي وحي تري وحان بلاوي تري انان كغاغابسدو ان غورغودو انان تاغ انان كغابسدو اون باي تليفون بس اسكول هادلن اون دو مشغول انا هي ان ساني وحي غيين او اكتي تري شقداني اي اسكو اركن حالي تري شقدا اسكو اركنا يا قيب وا غبر لقباتي يعني كو مشغولين وحي تري اني جعيل يو حا غلتي ربيتان ان ويلكي ان كهلايو ان وحي تري ان dareemayo en sidii si uu heeday tiri waxa dhacday tiri maalin maalmaha kamid waxa tiri abaayo habeen xanuun ku soo booday en waxa tiri aadi waxa nusatay waa la carar waxa tiri dhaqtara la geeyay subaxii waxa tiri aan dhaqtarkii ugu tagay en waxa tiri aadi waxa nusatay waxa tiri xanuuna aadi aad aad u qabtay waxa tiri ilaahay caafiyo en marka waxa tiri en waxa noqday tiri qofka kaliya ee la joogaayo ee waxa tiri isbitaalka waxa loo qoray tiri inay saxanayso ay joogayso maalmo en waxa dhahday xaafadeedan tagaayay tiri en asaga raashin u soo sameynayay tiri gurigan ka soo hagaajiya en ayadii waxa tiri waxa u baahantay guriga uga baahantay dharkii aan ka bedelay waxa ka soo qaaday waxa tiri xaafada ay maada en sidii saanu heen waxa dhacday tiri en habeen xaafada aanu tago wuxuu yiri tiri waa ku qaadaya ana ku geenaa isbitaalka ana la saxanayay dhahday en soo qaad xitir guriga inta joogno wuxuu igu turturay tiri hadalo wuxuu igu dhay tiri waan ka helay en dabeecadaada iyo xitir wuxuu igu dhay tiri deganaashahaaga waan ka helay waxaan ku dhay tiri maya waa ceeb abowey in aan iga heshid maaha en waayo en aniga en saxiib waxa qabtaa saxiibaday ama walaashay marna waa walaashay marna waa saxiibaday en marka waa ceeb in aan adiga isku soo jeesan abuu iga raali noqo wuxuu igu dhay tiri abaayo aqoonistaas aa istaqaaneen yani lamaadan dhalaanin maad igu diidaysaa sida kale taaniga ilaahay afru u ibanay maanta naag aan ka helay haday jirto waan guursanayaa cid iga celinaysa malaha en waxaan dhahay tiri maya maya abuu ceeb waaye wuxuu tiri waan kasoo gaabsaday wuxuu tiri habeenkii oo dhan wuxuu tiri maana saxanin waayo wuxuu tiri ninkan aniga aan shalay ka helay ee wuxuu tiri rabitaankiisa iyo jacaylkiisa ugu bilaawday haddana asagana ii soo bandhigaayo wuxuu tiri habeenkii waa saxan waayo wuxuu ila noqonaysa tiri wax macquul ahayn maxaa samaysaa naftu waxay leedahay tiri iskala sheekaysataa ma iska daysaa marka en sorry asxaabay aadaanka salaada waxay dhahday abaayo wuxuu tiri habeenkii dhan waa saxan waayey waxaan ku fikiraa maxaa samaysaa en wuxuu tiri waagii markuu noo baryay wuxuu tiri aad madax ii xanuunay wuxuu tiri waa iska dabaaliyey wuxuu tiri dhowr maalmood kadib en abaayo dhakhtarka wuxuu tiri waa laga soo saaray xaafadeedii lagu soo celiyey wuxuu tiri en gabdho kaleeto walaalaheeda la joogeen laakiin wuxuu tiri anay mar walba u tagaayey wuxuu tiri en waxay dhahday waxyaabahay iiga baahantoo yacni dad waxaan ahaynay tiri ani ayada mashaallah tabaarakallah marna wuxuu tiri kama aana maqneyn marka waxaa dhacday tiri inuu wiilkii wuxuu tiri lambarkaygu haystay wuxuu tiri masaji ii soo qoraayo igu leeyay tiri walaalay waxay la qabo ana waxaan ku dhahay tiri maya maya ma iska daysa walaalow nagadaa ceeb waaye aniga gabadhaan walaashay waaye yacni saaxiibtinimo waxayna way dhaafeen walaashay waaye marka lagama yaabo iska daaya dadka yacni qofkii loo sheego matagoo la sii jeesanaya yacni labalaba darteed waxaan waxaa samayn karna maaha nagada wuxuu dhahay tiri waxaas o dhan iska daa abaayo adi waxaa ka shakeynaysaaye gabadhaan islamaada dhalanin gabdho isla dhasheenaba maxaa lahay nimankooda kala shukaansadaan marka waxaan maalmo ugu horeeya la bumbuniya kadibna caadi iska noqonaysaa waxay tiri igu guubaabiyey waxay tiri wuu igu riixay markii dambe waxay tiri ugu dambeyn waxaan dhahay tiri hay waay waa kula sheekaysanayaa waxay tiri waa la sheekaysanaya waxay tiri wax badanaa la sheekaystay waxay tiri jaceyl aad u baaxad weyna u qaaday walaalayaalo wax macquul horta ma noqonee ani wallaahi waa la yaabaa dadka qaarkood wallaahi bilaahi dadka inkastoo isku damiir aheen ilaahay shantan farood ma simin qof walbo dabeecad uu leeyahay qof walbo dhaqan uu leeyahay yacni qof walbo wax u gooni uu leeyahay soomaha laakiin waxaa jira waxyaaba adiga yacni damiir ahaantaada diidaya soomaha anyway gabadhaan waxay tiri wiilkii waxay tiri jaceylaan dhex maray maasha allah tabaarakala kaaliska arag waxaa la gaaray tiri waqtigii uu baxaayey waxay tiri intaas ani asagoo wada sheekaysanaynay wuu baxay tiri safarkiisii markuu usoo dhawaaday waxay tiri wuu laabtay walaashii waxay tiri waa u tegi jiray maasha allah tabaarakala weligeed waxay tiri igamaysan shakinin ima aysan weydiinin yaa la sheekaysataa imaysan dhihin waxay tiri waxba imaysan dhihi jiray inkastoo waxay tiri anii ayada isku xaafad aheyn taa u taga aan kasoo tegi jiray habeen habeen aan la siixan jiray tiri weligeed telefoonkaygi waxaas kumaysa mashquulnay tiri kalsooni qolkiiba boqol waxay tiri aniga waxay tiri igu qabtay waxay tiri aniga mararka qaar waxay tiri caloosha ay hurayso waxaan dhahay tiri maxaa samayn doontaa maxaa ka yeeli doontaa hadhowti waxaan maxay isku bedeli doon bal gabadhan xaaladeeda sidee noqon doontaa markaad u sheegtid waxay tiri xitaa waxaan gaaray heer aan waxay tiri qisooyinka iyo sheekooyinka waxyaabaha isdabamaryeeska aan ruu ila dhigayso waxaleeda tiri maalmahan waxaasi kaaga shidan tahay miya aan dhahay tiri wallaahi fikrada iyo khibradaa laga helaa waxay tiri meelahan bugaagta wax kasoo akhrinaaya tiri waxay tiri facebookyada wax lagu soo qoraayo dhan waxay tiri sheekooyinka gabaraa gabar ninkeeda ka guursatay gabaraa gabar hebele jeclaanta ka guursatay gabaraa gabar ee barta ka guursatay wixiiyaa waxay tiri waxaan leeyahay tiri naa fiiri bal qisadaan naa bal fiiri waxaan naa kan waxay tiri kaarlesee kataa waxaas waxay tiri dhag ujara qumasiirs waxay leeday tiri wuxuu ilaahay iimaanka ka qaado waay
waxaan ku dhahay tir adi horta waxa sun sameey lahayd la ilaahay ii ma kasoo mana sameey lahayd taas dhimashan ka xiga waxa tir meela go'do markii hadaladaas ilaahay si dhahad haddana waxa tir sidisa oo in wiilka wuxuu leeyahay tiri in uu ku gursanayo adigana magaaladan waa soo laabanay muqdisho imaanay uu ku gursanayo waxa dhahday wax macquul oo ilaahay ku weeyso wiilkan waxa tir been misheega waxa tir jaceel aan caadi ahayn jaceel tir asagana uu jecel yahay waa jecelna taas jecel ma dhihi karaa asxaabey kaas jecel ma dhihi karnaa magaca jecel horta wax badan waa lagu tuntay haddii maxkamad dad la soo fuuli karo ma aragt maxkamadda oo la soo istaagi lahaa wallahi markii waxay tiri waas jecelnaani asagii waxay tiri xiriiraa naga dhexay gabadhaan waxay tiri waxay ka ogtahay haba yaraatay mala waana saaxiibaday fari farantiya marka maxaan sameeyaa haliila taliyo ilaahay idinku dhaariyay ka shakeeya bal qof walba fikirkiisa commentiga ugu soo qor gabadhaan ani waxaan ku dhahay waxaas wax ceeba oo marnaba yacni qof walaalkaa uusan kaafilin lagu sameeyay maaha gabadhan iskada saaxiib kore ama asxaab kore xitaa maydiin waxaa tihiin dad yacni ceesho milixa oo dadka iskaga dhow soomaha waxaan ku yiri waa ceeb ninkan adaa iska celin karo jaceel horta jaceelkaas ani yacni qof bini aadanaa tahay damiirtaada way ku siin kartaa dareenaa leedahay qofka waa ka heli kartaa waa jeclaan kartaa laakiin jaceelkaas geed iskaga soo xiraan ku dhaha runa fiican ani sidii aan kula taliyay waay waxaan ku dhaha baayo maya waxaas waa ceeb qof waa jeclaan kartaa waa ka heli kartaa oo naftan yacni qofkii ka helaysa kaalama tashanaysa adiga waxaan horta wax wax qadaran wuxuu ilaahay qoray haddii wiilkaas calaf isku leedihiin wax kastoo lagu sheego iyo si kastoo lagu waaniyo ama naf kastoo go-do cid kaa celinaysa malaha waa qadarta ilaahay yacni cid celin karta cid hor istaagi karta haba yaraatee malaha maxaa kuusoo haray adiga waxaa la rabaa naftaada inaad ka dhaadhicisid bal adiga booska ee maanta gabadhaas taaganta haddaa adiga taagnaa lahayd yacni xaaladahaaga sidee noqo lahaayeen ku fikirtaan kuraa taas waxay tiri taas oo iga hoos baxday waxaan ku dhahay maya abadan ha sameynin naftaada adaa wax walba kadhaa dhicin karo u sheeg aboo maya ku dheh gabadhaas walaasha ay ku aamintay gurigeeda aad yacni 24/7 ku dhex laban tahay maanta oo dhan yacni walaalkaa dhigato wax walba kuu sheegaysa isir walba kula wadaagaysa yacni qofkii shalay markii ninkaan la sheekaysanayse min bilaaw ilaa iyo dhammaad aad la socotay ee guurkooda adi aa qabanqaabisay ee gacantaada aad gurigooda ku dhistay yacni aad todobada kasoo saartay ee gurigoodii aad farxad yacni ku abaabushay ee aad korkaas kala socotay ee ku dhex jirtay kor iyo hoosba aad ugu dhex jirtay yacni maanta inaan kusoo laabato loo dhaho heblaayo hebel guursaday meelay degan tahay horta waa kuu falxumo taani shay waxaan ku dhaha walaalaha iyo waalidkaa iyo gabadha waalidkeed iyo walaalaheed yacni sidee noqonayaan ma ku fikirtay maadaama dad yacni ilaa yaraantooda isyaqaano aad tihiin waxyaaba waxaa jiro horta waxyaaba badan waxaa jiro yacni laga qajilo ama laga xishoodo dadkana isku mid maaha ilaahayna shanta farood mawada simin qof walba dabeecad uu leeyahay qof walba wuxuu leeyahay asaga fikirkiisu wataa dadka isku fikrad maaha isku dabeecad maaha isku dhaqanna maaha soo maaha marka ani kolley waxaan kula taliyay waxaan ku dhaha maya kaas aniga jecel uma aqaani abaayo gabadha walaashaa qalbigeeda ha dhaawicin adiga uma jeclid in qalbigaaga la dhaawaco marka naftaada waxaa la jeceshahay qofka walaalkaana waa inaad la jeclaataa muhiimadu waxay tahay naftaada waxaa la jeceshahay qofka walaalkaana waa inaad la jeclaataa waa inaad ku fikirtaa adiga maanta ma jeclid nin aad guursatay xaaskiisa aad tahay naaguu guursanaa nin ilaahay afar u baneeyay inuu nin naag guursanaya cid moog ma laha naag walbay ku fadhisaa ha iska dabaaliso ama ha tiraa ninkeyga naag ma guursanaayo nin walba naag uu guursanaya laakiin waxaa loo baahan yahay yacni way kala tahay soo maha ninka markuu naag guursanaya naag banaankaas uu kala yimid hadduu guursanaayo waxaa laga yaabaa afar maalmood inaad intaa qiilqiilisid kadib aad iska aamusid xaaladahaagay caadigooda kusoo noqdaan laakiin markii gabar yacni far iyo faraanta isku aheedeen ee shalay kugu dhex lifaaqneed gurigaaga ku lifaaqneed ee wax walba xaaladahaaga la socoto unsigaa shidanaysa og cashadaad karinaysa og sarirtiisaa u firaashaysa og ninkaaga yacni sidaa iskugu diyaarinaysa xitaa sometimes ka haysata samba yacni ma naftaada kuma siinayso been alla caaya yacni qofka dhaawac weynaa soo gaaray soo maha marka waxaan ku dhahaa abaayo aniga kaas kugulama talinaayo guurso ninkaas wuxuu ilaahay qoray waa gooni haddaa calaf isku leedihin horta idinma kala celin karno laakiin aniga tal ahaan waxaan ku siinayaa shamis ahaan jeceelkaas waxaan ku dhahaa iska ilow abaayo naftaada saaad uga dhaadhicin kartid inaad ku ilowsiisid isku ilowsii abadan ha sameynin xitaa waxaan ku dhahay inaad is-ilowsiisid isku day waxyaabo kale samee laakiin ani waxaan ku dhahay kaas kugulama talinaayo inaan ku dhaho jeceelkaaga waaye keep going norway marka adinkana taladiina iyo saad kula soo talin laheedeen insha allah waxaa idinka rajaynayaa taladii wanaagsaneeda nala soo talin jirteen dhiirigelintiinii ducadiinii qalbi dhiskiinii insha allah dhammaantood insha allah abaayana kolley yacni ayada maadaama ay idinka soo codsatay tiri haliilo talo yacni isoo siiyo talo
قف البتلذي سئ فكر كيس يسيد وحلو سو ذا جاي حر بعضه طهاي وأنا لا سو ذا كرتا كم تجاني وسوري بكرتا لما تين أذي أذا وما تنتين فضلا أذي قص دعوانا هدي أتاي قف يقول عصب سبسكرايب كسار جنب لا الكن فرصة أو نقطة دعوة ده أقوه الرأي إيه دعوة ده فيديو مر كان سو جلي لما تين أذي أذا وما تنتين كم تجاني وايدي رجيني لايك تنا محاوا إذنك لايك نما لا سعر فيديو وفير سنسي واسكبي حسين لايك تلاعك معها لك اسكغسي ما فانتين هالمرة إذن كل هالكمر هالإي سعره أصحاب تلا سي شير جري فاميل كا جلا سي شير جري وحلقة يا بعض ضد بدن وعقبضها إنه كله يستان إنه وحياه بدن إيك أوجادن سومها لما تين أذي هذا وما سنتين ولا هو جيران قسوين بدن وهاي أصحابي كره على نقطة شنقرتا قسوين بدن وحاجران عن حتى قفك قصة مركو إلى سو ذا عن كل يوم كلها نو قصة ماي وحن وحماها يعني ضد كل لو ذا يكر أذا نفت هذا عن كرو أذا أنا نفت هذا كعلن كرو ما فانتين قصوين بدن وأذين هاي إن شاء الله دمانتين وأذين لسه وذاي جدونا أبايوين كقصوين كود لسه وذاي جاين وحلاه أدي هذا أمة سنتين سيدا أسوي دي سنسان يعني ولا ليهن نكلة ثلاثة مر البوحة في عن مركز تلك عكرن توقف كولا كمركة سوي دي سيد وحبك على بحاي سومها قف كمركة أدي وح كل سحين وحلاقيها ومركة قف لشير جريسيد إنه كل ما يق وحان ويقلدين وحعدن أجي ذن قلت كود إن هذا عرفت سومها مركة دمانتين أدي هذا أمة سنتين مل بجوكتان مركة والبو بلنتين وحوا إن أهاتي قف إسكفر أحسن بين أذن عتهاي عقبض ويكون عكران لكن مر بوحة في عن إن أهاتي قف لنا عفر حد وبط ما فهمتي أدون كان ولا بري لو هذا معلومات وحافي عن إن الفرحة كل ما يسوت إن كسون عقبض يسأل ما نيني هذا أنا مرة بقول إن عفرحة وبض إن شاء الله مرة بقول حمهم إن أهاتي قف دجن قف فرحسن ما شاء الله تبارك الله هذه مين متاعي فرحة قروح هذا ربتنا قروح بدنا توج وقروح بدنا أي التي سكف فرحسن إنا وحياة بدن أسئلة وسيسيد هدار تيد أي وحبة أي يعني كوكو صلابنا ما يكوكو عكرمين إسكا فرح سنو لكن وحا مركا إسكو مش قولسيد معركتي إسكو مش قولسيد أن مروك إسجلسيد وحلقة يابا إني سيد أربت يكون قوايان مر البنا حناق إسكيل عليه مفهمتين حناق وح بدن وكليلا أنا مركا لاي حناق وح بدن وكليلا والله وح بدن أركي ضد بدن وقصوين اللي سووا ذا جاي أركي مفهمتين ما في عنا هدا حناق إسلام مركا سقوا أنا قاضنين بن آذنا تاو حناق كرتا يعني قف البضمير ولا يصومها وقال ضو نفتي سيس قاضن المقواركو وحناق يوس بدلايا لكن حفي عن شيطان كيس كنار عبد بليسو لبركة صلاة سنتكو إلهيو محلها إلهيو حقر يجري وافجده وحلقة يا أبا وحيا أبا بدن السمين اللي هيد إنه إلهي نحرس كوكو بدلايو ما شاء الله تبارك الله مركو حال ربعين أهديد قف نفتي سكو كالسون إسفرحات قلنايو فرحات لغوشي غاي سيدي إذا منتيك بلابطة أذيكا بلابني أذي هذا هذا نفت هذا فرحات سيني وليقا فرحات ماركي سيد مركو حافي عان إنا أهانو ضد فرحسن مفانتين نفت هذا نكو كالسونو هذه هذا أمة سنتين هذا الكويدين كسي ديري مروا البايدين شيء عشان بس محمد هذا سهر فريسو هذا لك كويدين كسي لم فانتين إيجو قاتا أصحابي لما أنتين وحيدين لا يا مروا الب هذا ضد فرح سن عافي ما نلاه ينسيو أنت حنوس إلهي عافي أنت عافي ما تقتن إلهي عافي ما تقدر سياديو مروا بقى جوكتان وأولاش شيء شمس محمد وإذا قفكو بهن طلع إنه إلى سو ذا وإلى سو ذا يجي كرا إنستغرام كي شمس محمد فيسبوك كي شمس محمد سناب شات كي كرا وشمس محمد لما أنتين هذه هذا أمة سنتين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.